cisbitaalka xawa cabdi ayaa ku guuleystay qaliimo laf dhabarta iyo miskaha uu sameeyey dhakhtar u dhashay dalka raashiya saleebaan xaaji axmed raage oo cisbitaalkaasi tegey ayaana warbixintan inuga diyaariyey cisbitaalka xawa cabdi ee magaalada muqdisho ayaa ku guuleystay laba qaliin oo lagu sameeyey bukaanno jab uu ka gaaray laf dhabarta oo ka mid a meelaha ugu halista badan ee uu qofku ka bogsoodo cisbitaalka ayaa kab u sameeyey bukaanadaasi laf dhabarta ka jabay kuna guuleystay in baxnaanin wanaagsan ay helaan dhaktar ammaan oo u dhashay dalka ruushka kuna takhasusay lafaha iyo qaliinada guud ayaa muddo labo bil ah waxa uu ka howlgalayaa cisbitaalka xaawo cabdi ee magaalada muqdisho dhaktar ammaan ayaa muddada kooban ee uu ka howlgalayo cisbitaalkaasi waxa uu ku guuleystay in bukaano badan oo ka cabanayay dhibaato ka haysata lafaha ay helaan dariin caafimaad dhakhtarka ayaa wax badan ka qabtay beddelka lafaha kabka lafaha jilbaha miskaha iyo lafdhabarta taas ayaana ah bahay caafimaad oo jirtay oo wax badan ay ka qabteen cisbitaalka xaawo cabdi dhaktar ammaan ayaa ka hadlay qaliinada uu sameeyey iyo kabka lafaha yaa doctor ammaan traumatolog ortoped po profesii 15 лет стажа у меня. Два месяца я уже работаю здесь. Клиника доктор Хавабди, город Магадишо. Мы здесь начали делать операции различные травматологические и ортопедические. В частности, переломы костей, голени, бедренные кости со смещением. Потом коксартроз, бедренные кости. Титоресо Амина Адель Мохаммед у Ахмамура Хайсибитал Кахава Абди и Мегардан Кудишо и Адан Кедакаха Дашей Дардар Галин Тайку Самайян Холаха Афмат Калафаха. Саавал Убалан Кадна и Спиталка Ситу Бихай Спиталка Ухури Сомалия о Правед Марвал Бухам Балан Кадна и на Вахта Яле и Ваха о Моданка lagu sameyn jirin in aan keeno wadankeena si ay dadkeena wixii ay banaanka ugu baahan lahaayeen ay ugu heli lahaayeen wadankooda hadda waxaan keenay dhakhtar experience leh lafaha bedelada jajabka nooc walba uu yahay qaliimada eh sameynaya waxaan kusoo dhaweynaynaa dadweynaha inay imaadaan loogu sameeyo qaliin tayo leh oo fiican dhowr kiis hadda muddo labo bilood ah ilaa ugu yaraan soo afartan kiis lagu sameeyey oo dhabarka jabo miskaha jabaan bedelada jilbaha iyo miskaha waxaasoo dhan lagu sameeyey waxaan leenahay soo dhawaaw waana ku faraxsannahay inaan dhakhtar tayo leh keeno experience badan leh baahi caafimaad oo ka jirtay qaliinada lafaha iyo toosintooda waxaa hadda loo wada riyaaqay kaalinta daryeelka caafimaad ee lafaha oo uu soo bandhigay cisbitaalka xaawo cabdi dad kala duwan oo cisbitaalkaasi u tegay xanuunna ka haya lafaha ayaa hadda bogsooday salaamaan xaaji axmed raage somali cable muqdisho